مناسبتا هنان كيجد عيتان سيدو ويل لسوغو سو دبريده إسا مركزين هاي سوو قبان قابيا نارتد كلية بيسنس كي جامعة عمود جاران جوليا كلاس بي اي اي مناسبتا كوما موسيين معلمين توحكت كلية إسا مركزين هاي كل ماني تا عشا شرفي كل ميسي هرمود كلية بيسنس كي جامعة عمود قار كمي ذا معلمين توحكت كلية يارتد كلية بيسنس كي جاران جوليا كلاس بي مناسبة أو تتعاد هوتيل كالدور مجالة بور ما يوحا كالسوا قيب جالي هرمود كلية بيسنس كي جامعة عمود قار كمي ذا معلمين توحكت كلية أرضي مضان إيه مرتي شرف كلو مناسبة لغوصو مرتي قاضي وغورو وحود باهية لغوصو دوي إيسا مركاس نفافاي كبهي مناسبة يدلو دا إدارن تهلكو دومي أرضي دا بيسنس كارهان شوني يرجلاس بي مضان عبد الناصر حسين محمد روحانتي مانتا أدو فرحسن وفرحادي لغوصو قوبي كرو مانتا أدو فرحسن هيا نور تشوغا وحلفتو حي أكير هاد لها ee fiisaga ku saabsantahay waa laba bunti taasoo ah maxay toobad waxa weyn ardaydu maandaalo kala baxayso oo kala baxayso accounting iyo management ee accounting management oo kala baxayso ee ruuhaanti taasoo waa taas inaan isku bacaasiraamino ee waa talabaade ee maxay marka laga yimaado qalin iyo buug marka laga yimaado horta waxa wareersan la sir wareesto tana waa tii isku wareersan lahayn aan maxay ahad xogwareysa isugu yeeli lahayn wala fadhiisi ee ruhaanta inaga dhammaystiran labada sababood ay xafiiska ku saabsan tahay soomaali goob mahmacdo been beelga shaqta laakiin goob mahmacdo been waxa weeyaan wadajoog rag waqtiga diiday marka waxa weeyaan waa jeclaa inaan maxay ahay saan ugu la socono ilaa ay qalajinteen laakiinse waa waqtiga weyn oo aan kala lahayn accounting iyo management ma aha maxay ahayd maanta maanta isugu keen dambaysay ma aha dayko isla joogna laakiin waa grass keenii junior maanta isugu keen dambaysay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigtay kulliyadda uu gudoomiyey ardayda junior class A oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay dhahdeen kulliyeen waa garaaskaygii waxay tahay farxad gaara inaan caawa nagala soo qayb galo xafladda ama kala bixitaanka ay u kala baxayaan management iyo accounting hadal badan waa siinay marinayaa waana badan waa siinay laakiin caawa waxay noodan lahaa congratulations waad maasintihiin eray ka fiican haddii aan garanayo waa noodan lahaa laakiin maba garanayo taas waxay noqonaysaa marka inaan lii ducayno maadaama waalidiin macallimiintu waa waalidu dhammaantiin aad baad u maasintihiin class B si gaara aad baan idinku mahadnaqayaa invitation-kiinana aad baan uga aqbalay waanan jecelahay inaan ka qayb galo meelaha ay ardaydu iga baahan yihiin suurtagalna waan ka dhigaa because ardaygu haddii uu kusoo sharfo waxaa mudan inaad adiguna ka aqbashid aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan sidoo kalena u mahadnaqayaa ardayda macalimiinta oo dhan diiniskaya oo aad baad u mahadsan tihiin waan idinka aqbalay waan idin jeclahay si wanaagsanna wax walba waan idinla qabanayaa haddii ilaahay dhaahdo mii jooga aad baan idin jeclahay waad mahadsan tihiin iyo waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa inaad igaga mid dhigtaan dadka kusoo aad kusoo sharaftay meertidan sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii issoo abaabulay inay xafladan xaflad ay qabsataan ay isku sii sabootinayaan sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan galaaskan sharfan ay soo fadhiyaan in basma lihiin martibaa taho waxaa toogtaa dee galaaska la toogtaa laakiin waxaan ahay nin guriga wuxuu dhelayaa dhowr qol laakiin qolka labaad markaa toogto waa gurigaagiga weli marka waxaan ahay still waxaan joogaa weli waa qolkayga oo ah business junior baan joogaa weliba waa la sii kala xulan yahoo business administration ka dhex joogaa qaar ka mid ah ardayda kulliyadda businesska gaar ahaan junior class B oo intay munaasabadda socotay halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen waxa ugu muhiimsan horta xafladan may ahayn inaynu isku imano inu iska cashayno laakiin wax ka muhiimsan oo kale ayaanu jaamacadda u wadnay khaasatan kulliyaddeenna waxaan u wadnay journal kaasoo qoobsanaya ama soo koobaya kulliyaddeenna aynu dhigano business public administration khaasatan department-keena business administration wuxuu xog kooban uu qofku soo gudbayay ka soo gudbayay farashta
waxaa ugu baahan yahay inuu ka helo department kasta ama kuliyad kasta uu galayo ayaanu halkan ku soo koobnay. Kuliyadaha kale jaamacadda iyo departments kasta waxaan ka codsan lahaa in iyaga laftirkooduna ay u sameeyaan journalka ayara kooban, aadka u kooban inay sameeyaan. Horta maasha allah maanta galaaskaygu waa wada joogaa. Waxaan ka hadlayay anigu barnaamij noqonaya waxqabadka jaamacadda aan ku soo kordhinay, maadaama aan nahay business oo lagu yaqaano inay wax create gareeyaan, wax abuuraan. Laba barnaamij baan ku soo kordhinay jaamacadda oo oranaya, yacni mid uu yahay journal uu ka hadlay walaalkeen, kaasoo ka hadlaya informationkii iyo xogtii ku dhammayd muxuu ahaa yacni businesska. Haddii aan u gudbo fikirka labaad oo ah inaan soo bandhignay sanduuq, sanduuqaas wuxuu yahay waxa lagu ururinaya xogta ardada, informationka, walow uu hadalkaas ama yacni dalabkaasu aan xalfadii ka horeysay adinka ka codsanay inuu kuliyadeena aas kuliyadeedan ahaan uu u sameeyo sanduuq. Labada barnaamij baan ku soo kordhinay jaamacadda, dadii fikirka lahaana waa ugu hambalyeynaya. Hormuudka arrimaha ardayda jaamacadda Camuud Professor Cabdisamed ay ka habanay iyo hormuudka kuliyadda businesska ee jaamacadda Camuud Professor Abubakar Saciid Cali oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka mahad celiyay munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen ardayda kuliyadda businesska ee jaamacadda Camuud, gaar ahaan junior class B iyo Cabdifataax iyo galaaskiina. Waa sanadahan dambe kuwii soo maray kuliyadda businesska kuwa ugu wanaagsan meel ka mid. Marka macalinka ama maamulkaasi gartaa dadka mustaqbalka wax laga ta markuu ardayga yahay ayaa la gartaa qofku wuxuu hadhow dadka iyo dalka u tali doono. Marka rajo weyn baa ku jirtaa galaaskiina kuwa idin la mid ah. Marka ay wish idinkana awr kala leexatay maxaa uur kala leexday baa daran. Idinka waa isjecel haddaad noqonaysaan accountant iyo management weli waa la joogtaan. Annaguna aadna dareensiiseen sharaf bay noo tahay markaan aadna arday isku duuban. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aad iskugu yaabteen, eed iskugu yeedhateen, eed isku yeesheen finally, si aad u garat si aad u garateen inaad maanta ay tahay maanta iskuulkii dambeysay as a class, not as a department, as a faculty, not but as a class. Say doonto ahaato marka maadaama markaasi aad tiraadeen wax laga yaabaa maanta inay noqoto maalintii aad inteenaasi aynu isku galaas ahaanay iskuulkii dambeysay galaasinimnimadeennii aan xusno dabadeedna aan nalaahno there's no more juniors. Halkaa lagu soo xiro juniornimadiinnii, annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xafladiinana laba arrimood ayaan uga faa'iidaysanayaa. Marka hore inaan idinku hambalyeeyo xafladiina sidaad ugu soo agaasinteen eed u garateen inaad sii khatintaan galaasinimnimadiinnii iyo in aan anna imikaydu ku idhaahdo ku soo dhowaada siniyarnimadiinnii inshaallahu tacaala. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin sharafyo lagu guddoonsiiyo hormuudka kuliyadda businesska ee jaamacadda Camuud. Hormuudka arrimaha ardayda jaamacadda Camuud, qaar ka mid a macalimiinta waxaa ka dhigtay kuliyadda iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda kuliyadda businesska, gaar ahaan junior class B. Cabdirasaaq Cumar, Miicad Awliyo, Borno.